السلام عليكم على هذا نوعك يقول بي دمرك حسكو عانجيرا لو شبت مشاكتو أنا قبر هوية هاي مقالة قلسكو هاي وقوة قلسكو هاي استعام كلشتي أفر فقات كمرايا أبيا كلشتي كلشتي محاهد المان كلال الميق المان كلالان من الشيء جناي بكوس أوجي لا تنجر الله ونحرس تاعي معي مش شيء ينكر أفرف عمر هيا هذا أنا في إيش أنا دنو نوصله إن شاء الله يا أنت سنك جوا ما نشيء ينكر شكونكم اللي هي I am هوي ما فهمت مركا وضجع مخلصة ولا حسكو عنجر لو شفت مشاكته اللي جا هذا لو شوف مشاكة إما هذا لو شوف مشاكة نينها إما هذا مركا مع هذا عدك يقول بي لك سلام يا فلنقين تنعذيك وطالة بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا الإمر وين دعي لدي أدون كمال والبوء كجوكتان kusoo dhawaada warbaahintii ku baahday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol sarasabeynaya geeska Afrika iyo midda adduunyada hadda aan ku noolnahay xasaasi baraawe maylan ayaan eegi doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed si kale haddaan u dhigo digil iyo mirifle iyo habargidir hadda waxay isku garaaceen xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Villa Hargeysa laba qodob ayay isku garaaceen raxaweyn iyo habargidir labada qodob ay isku garaaceen waxa weeye arinta baraawe iyo arinta muddo kordhinta ah habargidir waxay tiri xasan sheekh maxamuud annaga wadana halkiisa sano waa in loo kordhiyaa khasab wa sandulli marka xasan sheekh maxamuud sanadkiisa loo kordhiyo markaas kadib ayaan ka wada hadli karnaa ciidamada baraawe jooga ee u dhashay habargidir in laga soo qaado ka hor محمد جيران كدبنا غعان با الله يسو قاضي والله استمي هذا بوقا كتاغن فيلا هرجيسا حرونتا بارلمانكا حوي البابدا وحران سفي عم با يسو تمين وحانا سي غارا ناوعي لو غارسيي او لو تمي لبا خيل ديوان او كسو جيدا قبيل كهبر قدير واي qodobkaas isaga waan isla fahmay waxaan rabaa marka inaan ku sheego xaaladda baraawe meesha ay marayso abshir buqari iyo mahad salaad xasan sheekh maxamuud bay ku noqdeen adiga habar gidir waxbayna wareejin waxay ku dhaheen saaxib qorshaaga sheekh waa kuwan raxweynta aad la shiray معاد معصنتا يانا هالمامن كانت تجين عبد العزيز لفتا جرين كدب حسن شيخ محمود وذواب ويري وحكويري عيدا كان صوصر وذواب وحويري هريا كوكو شاقي ماشان فشلا كان معايا دي دي soo saar intaad hadda idhaahdo oo dadka ay ugu marqaatiyeysid hadhowdii haddana ciidan hore amar iiga diiday hadii haddana awood u adeegsan maago hadii haddana hadhowdii ay tiraadi taleefan gadaal iiga soo dirtid maya jooji aniga dadka ay ugu wajigoynin beesha caalamka noo jeeda soomaalida oo dhan noo jeeda shaqadan niyo wadaan gelayna waan geli waa soo rar ciidankaasi hadaanan gelaynina hadaba cadeyso حسن شيخ محمود اسقو ديدن خائن واي حسن ايا و هو يري لفتا غران اي هورتودا ما يصار انا حاصل ابشر بقاري يما صلاه يتيم كاسي هبر قدر حسن شيخ محمود
markii markay sida uu yiri daway ka xanaaqeen gudi ayuu dhisay hoggaanka militaryga wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed taliyaha ciidamada odowaa 12 nin ayaan qiyaasaya 6 nin oo digil iyo mirifle ah 2 nin saraakiil oo abgaal ah hal dir ah hal markaysa xawaadle ah iyo hal habar gidir ah intaasoo magacaabay odowaa Yuusuf Raage maanta saraakiishaasi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ka socda inay baraw ka soo degaan ay ka degaan maalinta bari ah ciidamadaasna ay ka soo qaadaan guutadaasi lixaad oo taliyaasheedu ee ciidanku ay wada yihiin hal beel habar gidir ah ama hadii aan dhahay raab odowaa markuu gudigaasi dhisay habar gidir way la dhanaanaatay xasan sheekh bay u galeen aad bay u canaanteen waxay ku dhaheen haddii arintan aa ku dhaqaaqdid haddii arintan aa ku dhaqaaqdid wax kala naga arkaysaa xasan saasa lagu yiri wax kala naga arkaysaa waxaa ka dhashay saddex qodob koow baarlamaanka Soomaaliya hadda la isku dagaalay oo digil iyo mirifle iyo habar gidir ay is gacanta iskula tageen marka qadiyada baraawe inay fogtahay meeshaas ka aragtaa waxa oo dhan habar gidir inay wadataa meeshaas ka aragtaa waxa la isku tumay xasan sheekh maxmuud annaga wadana sanadkiisa loo kordhiyo marka hore markaas kadib aan ka wada hadlaynaa baraawe arinteeda oo isbaarada ay inoo taalo habar gidir saasay dhahday xildhibaanadii raxweyna waxay dhaheen wariyaha maxaa isku xiray muddo kordhinta iyo baraawe baraawe maxaa idinka galay xabaday inoo tahay qab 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 gacan baa la iskula tegay waa la isgaraacay waa qodob natiijadii ka dhalatay idaacada hadday idinka qariyaan anaa idiin sheegaay hadda waaye wax macnihi riyo amaan life waa haddaa la istumay dhaawacyadu way cusub yihiin waa yahay sidoo kale mahad salaad iyo abshir bukhaari habar gidir waa isku noqotay ganacsatadeeda iyo maalqabeenadeeda iyo saraakiishooda go-aan waxay ku gaareen xasan sheekh maxamuud inta aanu america aadin in ay baraawo dagaal ka ridaan dagaalkaasi ujeedadiisu waa maxay ciidankan sida ay ku fakareen meel dagaal uu ka socdo ciidanka lagama soo saari kara inay dhahaan maqal ma jiraa digley mirifle xasan aniga ma dayn karo international community cadaadis soo saartay ciidankan statekaa cadaadis wax layga waa qaadayaa waddo kale uma hayo anaana awal geeyey saasuu yiri wuu ooyey soomaan haa okay digil iyo mirifle in la maaweeliyaa la isku dayo lafta wuxuu yiri saddex beriyaan idiin qabtay hadday u badato shan beri gudahood hadii layga soo qaadi waayo waxa weeye anaa iska soo saaraya waana idinka tegey ana culays ay soo fuulay yiri xasan ciidanka inaan soo qaadno waa ku qasbanahay inaan hurud siinaan rabnay digil iyo mirifle ma hurdaayahe ma hurdaayo hadduusan hurdaynin nimay Hussein yeela aniga kursiga ka dega ahay xalana way soo canaanteen xasan saasuu yiri saas miya aha waa ku dhiiqaynaynaa waa macnaha mahad salaad iyo abshir bukhaari iyo tiimkan way isku noqdeen america ninkan uma soo socdaha america intuusan aadin in baraawo xabad laga rido baraawo marka xabada laga rido gudigan la dhisay ciidankan soo qaadaya de ciidan dagaal ku jira miya la soo qaadaya xasanow see weeye inay yiraahdaan xabada markay bilaabatana waxay doonayaan oo mahad salaad uu doonayaa in uu qorsheynaya hadda ciidamada qabiilkiisii ee jooga Hirshabeelle qaybaha kala duwan ee maarkaysa Muqdisho in uu marsiyo Basra meesha loo yaqaano meesha Farxaan Qaroole lagu dilay
oo hadda koor macnihi maad salaad nafsadiisi shabaab la shaqeynayo uu ku shirqoolay aan meesha isugu imaanna uu yiri iyo balad al amin ma laha meelahaas inay soo marsiyaan ciidamada shabaabka ay dhex marsiyaan kadibna baraawe sidaas loogu goobto dadka digil iyo mirifle iyo state ka mainland oo markayse macnihi ugandeeska hiraabka ah ay hadda wali sii joogan airport maxay marka istuseen waxay istuseen xasan sheekh maxamuud inay ku cadaadiyaan in markayse meeshaasi aan laga soo bixin oo ku adkaysto oo yiraado digil iyo mirifle waxay rabtiin sameeya ani meeshan kama soo saaraya askar iyo ciidan xuquuqay ku leeyeen way ku dhinteen ana madaxweynaha federaalka ah idinku heer state baa tihiin shaqo kuma liidiin xasan inuu yiraahdo digil iyo mirifle waxay taagan yihiin wargarow ciidan arma u dirteen taliyaal amaad u magacowdeen maxaa anaga kaliya nagu gooni yeelay galmudug iyo shabeelle haddaydan amri karin marka walaalayaal ma arkayse america marka uu aadana de ma arkayse markuu sidaa u baxayo xabadii oo socota de ciidan soo qaada ma jirta guddi marka sidaasay qorsheeyeen sidoo kale ciidamo iyo hub ayay rareen habargidir oo baraawo ka degaysa cadii ugu dambeeyey ciidamada waxaa lagu geeyay dooyo sacdii ugu dambeeyey oo dhow habeen hore marka laga reebo lix doomood oo ciidamo qalabaysan oo habargidir ay soo rartay ayaa ka soo degay magaalada baraawe ee caasimadda qaranka mainland oo habargidir hadda ay leedahay raxaweyn iyo digil iyo mirifle waxba kama gelin annagaa iska le lixdaasi doomood waxay ka soo degeen meel la yidhaahdo hadday jirto sheekh biyamaalow meel la yidhahdo hadday jirto macnihii raadiya waxay degeen meel la yidhaahdo baraawe ma ku taallaa meel la yidhaahdo daarilay ma ku taallaa daarilay daarilay hadday jirto way jirtaa idhaha haddaysan jirinna ma jirta idhaha daarilay meelay dhahaan ayaa ma arkayse macnihii doonyahaasi baraawe hadday daarilay jirto waay ay habargidir ka dejiyeen saacad saacad bay ciidamo uga dejinayaan.